laban dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka saaxil ee magaalada berbera ayaa maanta si weyn isugu soo baxay iyagoona taageerayay khudbad sanadeedkii madaxweynaha somalilan uu ka jeediyey labada golo baarlamaan ee somalilan iyagoona sidoo kale diiday in madaxweyne farmaajo uu dalka somalilan yimaado waxaana sheegeen inaanay marnaba dhacayn inay somalilan dib uga mid noqoto wixii la isku odhan jiray somaliweyn waxaana halkaasi dadweynaha reer berbera ugu horeyn kala hadlay maamulada heer gobol iyo heer degmo iyo hay-adaha kale ee dowladda maanta halkan waxaynu isugu nimay laba qodob oo midi ay tahay maalin qaran oo uu qaranka somalilan go'aansaday 20-ka Februari oo ku suntan maalinta dhallinyarada qaranka somalilan oo tixraaceeduna uu yahay bilowgii halgankii dib loogu xoreeyey dalkan dhulkii berigaa la odhan jiray gobollada waqooyi ee somalilan ay taliskii macangaga ahaa ee markaa xukunka hayay ay kala hortimi dhagax kadib markii loo dulqaadan waayey ficiladii uu samaynayey maalintaasi waxay inaga mudan tahay xus iyadoo dhiig ku daatay iyadoo in badan loo xidhay iyadoo in badan loo cadibay taageerada labaad ee aynu halkan isugu nimi waxa weeye mid ka soo bilaabantay maanta waxaynu bacadka u taagannahay ee calamada u soo qaadannay inaynu xaqiijinno inaanay tii 30 sannadood wax qayraada ama isbeddel ay ku samaysay aanay jirin inaynu u muujino malaa waxaa marba laysiyaadaa hadda mudday soo maraayeen muddaa cuna qabataysen muddaa dunidu xidhiidhi gelisay waar balmaantana ku eegaba mala laysiyaada waxaan halkan hambalyo uga dirayaa marka hore shacbiweynaha degmada berbera oo dareenkooda maanta ku muujiyey iyo diidanaanta ay diidan yihiin dowladda yar ee xamar ka dhisan markabkii ugu horeeyey berbera ka baxa 10 cisho ayuu sacuudiga ku xanibnaa farmaajo wuxuu yidhi xoolaha berbera ka dhoofay yaan laga rogin buu yidhi tiisii way noqon weyday teenii bay noqotay waa la rogay markaa ma ninka ilaa dhaqaalaheenii yidhi hala cuno qabateeyo ayaynu maanta hargeysan ogolaannaa arrinkaa yeeli mayno waa nin cuno qabatay nagu haya soomaalina israacdo soomaalilan ha isku tiirsato soomaalilan ha isku tashay jamhuuriyadda soomaalilan qaranimadeeda goonistaageedu cid laga wada hadlaya ma jirto wax kasta oo kale waa laga wada hadli karaa gorgortan ma geli karto cid allaaliya ciddii haweysata inay arrintaa ka hadashaana waxaan umalaynayaa inaanay caqli badan haynin ama soomaaliya ha noqoto ama cid kale ha noqoto cid kastoo isku daydaa waxba kala socon maayaan magaalada berbera iyo gobolka saaxil waxaa daardi jamhuuriyadda somalilan waana hooyadii qarankan inaa maanta ku muujisaan cod iyo muuqaal iyo tusaale oo aa ku jilicsataan fariin adagna aa u dirtaan dowladda taagteerle ee muqdisho ka jirta runtii dareen weyn bay muujinaysaa allahu akbar haddaanu reer berbera nahay inaanu taageersan nahay sanad khudbadeedkii madaxweyne muuse bixi cabdi uu ka jeediyey labada golo hortooda noo farmaajo noo farmaajo noo soomaaliya maanta waxaan halkan ka caddaynaynaa dareenkeenna iyo quwaddeenna iyo goonisutaankeenna reer berberana waan ku hambalyaynayaa dareenka ay ka qaateen iyo khudbadda madaxweynaha qaranka soomaalilan go'aankii iyo khudbaddii taariikhiga ahayd uu labada golo ka hor akhriyey waxaan halkan uga sheegayaa bulshada reer berbera iyo guud ahaan soomaalilan inaanay hadal laga yidhin meel ku meel maraynin farmaajana aanu madaxweynaha kugu ahaanaynin soomaalilan walaalayaal maanta oo ay tahay 20-kii bishii 2aad 2020 waxaynu xusuusanaynaa oo xusaynaa maalintii ugu horreysay ee arday jita garayskii ardaynimada xabad lagu dhuftay ama loo quuray in xabad lagu rido allahu akbar soomaaliland ha guulaysato soomaaliland ha israacdo waxaan halkan maanta uga mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan iyo dhammaan shacbiweynaha reer soomaalilan ee qoraxda u taagan goonisutaankeenna iyo qarannimadeenna bismi illaahi raxmaan raxiim anigoo ku hadlaya guddoomiyihii gaadiidka ururka tawfiiq waxaanu halkan ku baaqaynaa aanu ummadda soomaalilan u sheegaynaa inaanu
هذا محرر سومال لو حلو شيء لنا فرماشي لنا نجوب أهلين أن هاي دولة مذهبنا نقولي تاج إن أنا كقولي مر لبعضنا نسكوك دريتشين فرماشنا مر أمنا سام فرماشة محمد عبد الله سافر استه ستار تي في نقوله بربرة.